إلهي سبحانه وتعالى نبي محمد سيدتك وجعلادان ay u aqbalaan fariimaha uu soo dhiibay ka dhigay mid uu kulmiyay quruxda jirka iyo muuqaalka iyo quruxda dhaqanka iyo akhlaaqda labadaba nabi maxamed alayhi afdalu salaatu wa tasliim qof kasto akhriya ama bas maqla tilmaamihii uu lahaa xagga abuurka iyo dhaqankii rasuulku alayhi salaatu wa salaam kula dhaqmi jiray dadka kala duwan naftiisu way jeclaanaysaa aadna raalli bay uga noqonaysaa nabi maxamed alayhi salaatu wa salaam xagga midabka wuxuu ahaa miduu midabkiisu cadaan yahay laakiin muu ahayn cadaan saafiya oo sida ka baraskoo kale ah wuxuu ahaa cadaan ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dheehay waxoogay casaana waana midabka ugu quruxda badan waxay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim rasuula ku shabaheen markay midabkiisa ka warramayeen iyo quruxdiisa dayax qaarkoodna waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa mid dayaxa ka qurux badan qaarkood waxay yidhahdeen kaannamaa siiqa min fida waxaad moodaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in laga dhalaaliyo oo laga sameeyey fidada baasha aynu qalinka u naqaano waxaa soo ururiyey saxaabiga la yidhaahdo abu طufayl kaana abyada maliixan muqasada buuli rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid cad caddaankiisu ma ahayn mid indhuhu ay ka boodaan oo foolxumo u iilanaya wuxuu ahaa mid qurux badan midabkiisa caddaankana dhexdhexaad uu yahay wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xagga wejigiisa dadka kuwa ugu wejiga wanaagsan waxay yidhahdeen saxaabadu kaana axsana annaasi wajha wa axsanuhum khalqa rasuulku wuxuu ahaa dadka ka ugu weji wanaagsan abuurka ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyeyna wuxuu ahaa ka ugu quruxda badan xagga dherarka marka nebi maxamed saxaabadu ay ka warrameen waxay tilmaameen inaanu ahayn mid aada u dheero dadka ka murbaxay mid gaabanna inaanu ahayn wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid dherarkiisu uu yahay dhexdhexaad sida soomaalidu ay yidhaahdaan gobol buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid labadiisa garab ay kala fog yihiin oo aanay isu soo dhoweyn timaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay ka warramayeen waxay sheegeen inuu lahaa tima aan ahayn timo adag oo juro isku laalaabmay timo aad u jilicsan oo kuwa hindidoo kalena ma lahayn labadaasi ayaa timaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay u dhexeeyeen timo dheer bay ahaayeen mararka qaarkood waxay u gaadhi jireen dhagaha mararka qaarkoodna intaa waa ka dheeraan jireen oo ilaa garabka ayay u gaadhi jireen midabkoodu wuxuu ahaa midab aada u qurux badan oo madow rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam timihiisa aad buu u dhaqaalayn jiray sida caaisha ay sheegtay radia allahu canha waa shallayn jiro waa feedhi jiray waa dhaashihi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam timihiisa waxa uu marin jiray uduga jirhkiisa kale uu mariyo saasoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wejiga wuxuu ku lahaa timo wuxuu lahaa garhka rasuulku wuxuu ahaa mid cufan oo teelteel aan ahayn waxaanu ahaa mid aan aadna u gaabnayn aadna aan u dheerayn oo gacantu ay ka buuxsan karto oo gacanta saa marka loogu qabto aan hoos waxba aanay u dhaafahayn waxay sheegeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim rasuulku marka uu tukanayey uu ka sii jeeday ku daba tukanayaan inay ku garan jireen inuu qur-aan akhrinayo salaada duhur oo kale dhaqdhaqaaqa garhkiisa ilaahay baa subxaana wa tacaala iyadoo da'diisu ay weynayd oo 63 uu gaadhay awooddiisa ilaahay baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u xifdiyey oo u ilaaliyey muu ahayn mid gaba uu ka muuqday jirhkiisa iyo timihiisaba waxa ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday iyadoo madaxiisa iyo garhkiisa 20 tin oo madow oo cad wax ka yari ay ku yaalliin rasuulkeenu calayhi afdalu salaatu watasliim xagga indhaha marka laga hadlaayo waxa uu ahaa dadka u indhaha quruxda badan ashkal alcaynayn buu ahaa ashkal alcaynayn waa indhaha aynu nidhaahno waa qofka indha kuulan oo kale indha kuuliyadoona marsanayn laakiin abuur ahaan buu indha kuulan yahay dilaaca indhihiisu mid wareegsan ma ahayn oo indho buurbuuran oo goola ma lahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaas ayaa indhihiisu ay u furnaayeen oo dilaacoodu waxa weeyaan
وديرا إلهي با سبحانه وتعالى رسولك سيئ إنه آدي آدو عد بؤدودنا آدي أمدودهي labadaasi marka ay indhaha ku kulmaana qurux ayaa ka soo baxaysa rasuulka kaleey afdal salaatu wa tasliim ilaahay baa wuxuu siiyay xoog xagga lafaha ah iyo haddana jileec iyo dabacsanaan xagga jirkan sara ah saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay tilmaameen rasuulka labadiisa sacab inay balbalaadnaayeen xagga marka la taabtana aad iyo aad ay u jilicsanaayeen sida xariirtoo kale ilaa uu yidhi anas ibnu maalik radia allahu canhu oo rasuulka u shaqeeyey muddo 10 sannadooda oo la noolaay oo la rafiiqay maan taaban xariirta noocyadeeda jilicsan iyo noocyadeeda kala toona oo ka jilicsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam sacabkiisa waxaa rasuulka lugihiisu ay ahaayeen kuwa adag oo hawsha u adkaysta haddana marka la taabto xariir ayaad moodaysay gacmihiisuna saas oo kale ayay ahayn rasuulka calayhi afdalu salaatu watasliim muu ahayn mid gacmo jilicsan oo aan waxba hawl iyo culays aan xamilahayn markii la qodaayey dhufayskii lagu wareejinayay magaalada madiina maalintii axzaab ama ghaswatu lkhandaq dhagixii saxaabadu ay jebin kari waayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam daraqa qaatay mar qura ayaa waxa uu noqday ciid kala daadatay laakiin dadka marka uu taabto ama uu salaamayo waxay u muuqanayeen gacmihiisu kuwa xariir moodidoo kale rasuulka calayhi afdalu salaatu watasliim gacmihiisa waxay ku sifeeyeen saxaabadu laba sifo inta aynu sheegnay dheeraadka ah ta koowaad waxay tahay inay qaboobaayeen oo aan laga dareemahayn kulayl iyo diirimaad qofka uu taabtaa uu qabowsanayey ta labaadna waxay ahayd inay gacmihiisu ahaayeen kuwa mar walba udgoon oo aad moodo in laga soo dhex saaray quraarad miski uu ku jiro saxaabigu la dhaha abu juxayfa wuxuu yidhi rasuulkan calayhi salaatu wasalaam gacanta qabsaday rasuulku calayhi afdalu salaatu watasliim gacantiisana dhabanka ayuu iga saaray faidaa hiya abradu min athalj waxaabaad moodaysa gacanta rasuulku inay ka qabowdahay barafka wa atyabu raa'ixatan min almiski xagga udugana waxaad moodaysay miskiga oo wax la ursado waxa ugu udgoona inay ka udgoon tahay jaabir ibnu samura ayaa isaguna sidaa yidhi wuxuu yidhi masaxa rasuulu llaahi khaddii fawajadtu liyadihi barda rasuulkaa dhabankayga saa u masaxay waxaan gacantiisa ka dareemay qabow waxa kaloo aan ka dareemay buu ihi raa'ixa aad u udgoon kaannamaa akhrajaha min ju'uunati cataar ninka cadarrada iibiya sanduuqa uu ku guro inuu ka soo saaray baad moodaysay udgoonka ka baxaya gacanta rasuulka iyadoo ilaahay uu udgooneeyey oo abuur ahaan uu udgoonaa ayaa haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam aada u isticmaali jiray uduga noocyadiisa kala duwan wuxuu sheegay anas ibnu maalik radia allahu canhu maruu ka warramayey udgoonkii rasuulku markuu waddo maro waddooyinka madiine ka mid ah inuu rasuulku halkaa maray waa la garan jiray waxyaabaa lagu garan jirayna waxaa ka mida waxaa waddadaasi laga dareemi jiray caraf aad iyo aad u udgoon markaasaa la odhan jiray rasuulkii ilaahay ayaa halkan maray wuxuu uhi anas ibnu maalik mar kale maa shamimtu cambaran qad walaa miskan walaa shayan aطyaba min riixi rasuuli illaahi sala allahu alيh wasalam weligey ma aanan ursan cambar iyo miski iyo wax kaloo ka mida waxyaabaha udgoon oo ka udgoon caraftii ka soo bixi jirtay jidhka rasuulkeena calayhi afdal salaatu watasliim ilaahay baa udgooneeyey dhididkiisu mu ahayn mid markaa ur leh oo la karaahiyeysto saxaabada qaarkoodna waa urursadeenoo waaba dhaqdeenoo waa haysteen dhididka rasuulka calayhi afdal salaatu watasliim waxaanay ku darsadeen uduggii ay haysteen rasuulka calayhi afdal salaatu watasliim dhudhummadiisu waxay ahaayeen kuwa cadcad oo aad moodo inay dhalaalayaan oo iftiimayaan oo kale kilinkilooyinkiisu saasoo kale way caddaayeen iyadoo lagu yaqaan kilinkilada bani aadamku inuu midabkeedu uu isbedelo timaha meeshaasi ku yaala iyo dhididka ku dhacaya awgii waxaana arrintaasi ka mid ahayd calaamadihii nebinimada rasuulka calayhi afdal salaatu watasliim ta kale rasuulkeennu wuxuu ahaa mid nadaafadda aada ugu dadaala taasina waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mida kilinkilooyinkiisu inay aad iyo aad u caddaadaan rasuulka calayhi afdal salaatu watasliim sunnayaasha wejigiisa ku yaalay indhaha korkooda saxaabadu markii ay sifaynayeen
waxa ay sheegeen inay ahaayeen kuwo sida qaansada oo kale saasi u laaban oo aad moodo inay isgaadheen oo kale in yar baa u dhaxaysay bay yidhaahdeen intaa yar waa la arki jiray u dhaxaysa laakiin hadduu rasuulku safar oo kala galo ama shaqo adag oo boodh wejigiisa uu qabsado waxaa la moodi jiray sunnayaashiisu inay isku yaalliin rasuulka calayhi afdal asalaatu watasliim indhihiisu waxay ahayn indho ilaahay subxaana wa tacaala uu ballaadhiyey oo indho yaryar muu lahayn indho weynaantuna ragga qurux bay u tahay sidaasoo kale aad bay u qurux badnaayeen oo caddaankooduna aad buu u sarreeyey madowga ishuna aad iyo aad buu isaguna u daraa wuxuu lahaa rasuulku calayhi afdal asalaatu watasliim xirribo dhaadheer oo ku soo rogan indhihiisa iyaguna qurux bay usii kordhiyeen xagga sanka rasuulka calayhi afdal asalaatu watasliim saxaaba maray ka warrameen waxay tilmaameen rasuulku inuu san dheeraa halkaa dhexdana sanqaroorkaana inuu u taagnaa sanka rasuulku calayhi afdal asalaatu watasliim arnabada oo caarada sankuna inaanay ahayn mid ballaadhan ee mid dhuuban ay ahayd markay rasuulka ilkihiisa sifeynayeen waxay tilmaameen rasuulku calayhi afdal asalaatu watasliim inaanu afkiisu yarayn marka koowaad ilkihiisu inay ahaayeen kuwa aad iyo aad u cadcad isla marka aan isku wada dheganayn ee leh waxoogay u dhaxeeya bannaan u dhaxeeya ilkaha gaar ahaan dhoolaha oo kale faantax yar rasuulku inuu ku lahaa ayay saxaabadu tilmaameen waxay tilmaameen marka uu hadlaayo rasuulku calayhi afdal asalaatu watasliim inaad moodaysa inuu nuur ka soo baxay iyo iftiin dhoolaha dhexdooda marka rasuulku calayhi afdal asalaatu watasliim wuxuu ahaa xagga dibnaha min axsani cibaadi illaah addoomaha ilaahay kuwa u dibna qurux badan ayuu rasuulku calayhi afdal asalaatu watasliim ku jiray candhuufta afkiisa ilaahay uu ku abuuray lama mid ahayn candhuufta dadka kale waxay candhuuf ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey oo qofka gaajo ka biinaysa oo awood u yeelaysa iyo xoog ilaahay subxaana wa tacaala dad fara badan oo bukay oo xanuunsanayey ayaa candhuufta rasuulka uu ku caafiyey xagga qoorta rasuulka markii ay saxaabadu sifeeyeen waxay tilmaameen qoortiisu inay ahayd mid dhexdhexaada mid dheer oo jidhka aada uga murbaxdayna may ahayn mid gaaban oo garbaha dhexooda ku libidhsanna may ahayn markay quruxdeeda ka warramayeen saxaabada qaar waxay yidhaahdeen waxaabaad moodaysayba ibriiq laga sameeyey baasha fidada la yidhaahdo ama qalinka la yidhaahdo rasuulkeennu calayhi afdal asalaatu watasliim halkaa garabkaasi bidix dushiisa sare halka carjawdiisa waxa uu ku lahaa waxaa lagu sifeeyey khaatamu nubuwa shaambadii calaamadda u ahayd nebinimadiisa waxay ahayd burooyin yaryaroo urursan waxoogay timaahina ay ku yaalliin waxaana taasi ahayd calaamad ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka halkaa ugu sameeyey oo nebinimadiisa lagu aqoonsado dadka ay calaamaddaasi wax u tarta ee nebinimada rasuula ku gartayna waxaa ka mid ahaa saxaabigii qaayaha lahaa la odhan jiray salmaan alfarisi radia allahu canhu xagga laabta rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ahaa mid laabtiisu ay ballaadhan tahay isla markaa weyd aanay ahayn hilib fara badanina aanu buuxin muu lahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam calool buuranoo jidhkiisa kale hore uga soo baxday marka uu soconaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam socodkiisu wuxuu ahaa mid dhaqso ah saxaabadu waxay yidhahen waxaad moodaysay in dhulka loo soo laabaayo annagu markaanu la soconno waanu iskallifayno inaanu dheerayno ayaanu isku dayeynay rasuulkuna isagoo si caadiya isaga socda ayuu haddana aad iyo aad u dheereynayay marka uu soconaya waxaad moodaysay calayhi salaatu wasalaam meel taaga inuu ka soo dhaadhacayo rasuulkeennu calayhi afdal asalaatu watasliim wuxuu ahaa mid isticmaala indhakuusha baasha la yidhaahdo habeen kasta ummaddiisana waa ku dhiiri geliyey faa'iidadeedana waa sheego wuxuu yidhi fa innahu yajlu lbasar wa yunbitu shacr indhaha ayuu bixiyaa oo indhakuushu indhaha ayay faydaa wixii qabsadoo dhan bay ka jaraysaa timaha saas oo kale xirribahana way soo saaraysaa dharka wuxuu u jeclaa maryaha cadcad weliba wuxuu jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam khamiiska sida saxaabadu ay sheegeen waxa uu xidhan jiray fargal gacanta midig iyo gacanta bidix labadaba inuu ku xidhay saxaabadu way sheegeen
fargalkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam quruxaanna waa u isticmaalay waxaa kaloo u ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaambad waraaqaha uu u diraayo nimanka boqorada iyo dadka qabaa'ilka u taliya diinta uu ugu yeedhaayo ayuu calaamad uga dhigi jiray ay ku gartaan inay tahay warqad ka timi nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam